الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليك قالي قوي السلامي من رب العالم كاتك جوك تاني سيدا دو لنتهين وولا شين حيا دو يدي المركة لي يقول انتي وناكسان اسكسو نقض وعن وحن ذي رجيني انا بذي عافي ماد لما انتي نبا ولا ليك قالي قوي كسو دو هذا جانل كيغا كوكي مث حياة كعم فرني قلب صافي يعني ذي اللي يمر والبئي من رب العالم كاتك جوك تاني ان شاء الله هذا دي قوي عصوب تهي كسو دو جانل كسبسكراب نوصار فيديو يدي ذنا هدي اد كيشيد وحن كاعسنا يا انا لايك اثرتد وانا كم هالسنتها ولا التوشدة ذو عن ما إن شاء الله وحرم إنا نذل وذاقو وحير أميسك إن فدقة لغو قرحية إن شاء الله أذقو يعني إسلبين وحي كورقا كويالو آياتكو وحي سنسا أني مركة هادة إنتان أيا قرية إيتالي وآن دونيا إن آن كشرحو إن شاء الله سو مركة إن آن إذن لوذاقو إذن لقيب صدو أيان ربي إن شاء الله ديرقلين إذن نقطة إذن كانا إن يعني وحوال بو آد هستيد آد وناجسان كريسيد إن شاء الله وقرحسان كرتيد وحبا أذيقو يعني إن وحيابا بضان وقالي أه آد سو إبسنين إن شاء الله مارك ولا ليهيق قاليقا أه إن وحارجين يا إنا كفا إذي سان دون تان إن فيديو كليب كان ير يعني إذن كوكو تالقالي ماان تبعيد لله الكريم مارك هدي آد كهشان فلا سبسك إن لايك سار فيديو ان شاء الله جنرال كان سبسكرايب انه ساره وانا مهدسنتين marka halkan waxa ii yaala laba book oo kuwo in sharaxaada ah waa Coco Chanel iyo Gucci en insha Allah halkan kale waxa ii yaala qaybta dhexe isagana en trailer iyo waxa kale ii yaala en face iyo flower aan soo dhex galiyay iyo habada yar ee ananaaska ah en insha Allah sidoo kale geeskan waxa ii yaala isagana tishka afka lagu masaxdo oo aan soo dhigtay ma sha Allah tishka aad ayuu muhiim u yahay marka walaalahayga qaaliga ah halka ayaan soo saartay marka intan ayaan ku soo sharaxay sida aad arkaysaanba in mar dhawna waxaan idin tusayaa sida aan u soo sharaxay biidnillaah feeska iyo flowerka lacag badan kuma aan soo iibinin in waxaan ku soo iibiyay $20 iyo adi waxay isku noqotay $22 total marka insha Allah buugta qofkii rabo ha ila soo xiriiro walaalahayga qaaliga insha Allah waad helaysaan biidnillaahil kariim marka miiskayga aniga brown ayuu ahaa waxaan soo saaray roogaayar ee loogu talagalay in la saaro miisaska iyo waxyaabaha marka sharaxaysid inaad ku quruxsatid marka sidan ayuu guntii gabagabadii ku soo baxay aad ka simple-ka u ah una quruxda badan masha Allah marka walaalahayga qaaliga ah mar dhawna waan idin tusayaa sidii aan u soo saaray biidnillaahil kariim waan arkaysaan marka waa kana hee war yaan igu daalin sidan ayuu noqday ugu dambeyntii ayuu ku soo baxay sidaad arkaysaan masha Allah marka waxa waaye dee wixii aad markaa haysatid uun baad iska quruxsanaysaa بإذن الله مرك هذا ولا عليه كقالي جاء هذا وحنا صار صارنا يا مرك هو رأسه تريجي هما تريلها إن مراية تلاش سدد وجهه تامبا إن تريجا هو رأي يجوا يالي أنا كو أو يعني كل كوردة تريجا ناي وادا ركتين أو كشرحها مرك إن شاء الله وحواي أذي كو يعني وحيابة بدن هذا صاحب سنين أياد جستي وحي يعني مرك هل حب حتى هدي أدي ستيد waxa waaye marna waxaad ku dhiganaysaa qolkaada hurdada marna waxaad keensanaysaa qolka yacni fadhiga soo markaa isdhibin wixii markaa aad haysatid unbu yacni kala bedbedelo insha allah hadda waxaan soo saarayaa walaalahayga feeska lagu rido waxa waaye flowerka marka gold waaye markii aan soo iibsanayay wuxuu ila ekaa just like kind of or silver ah marka wuxuu ila noqday inuu waa silver yahay markii lii keenay na sidan ayuu ahaa ama sidan ayuu isku bedelay marka goldigan isaga waa ma fool xumo marka walaalahayga waa light goldi uu iska qurux badan yahay inkastoo aniga aanan xiseenin goldiga oo silverka ayaan aad u jeclahay justi isagana ma xumo marka walaalahayga qaaliga waxa waaye qof walba dooq ayuu leeyahay marka waxa waaye xabad oo yacni dahabi ahna ina iska haysatid iyadana ma xumo insha allah marka hadda waxaan soo saaranayaa sidaad arkaysaanba cananaaska yar ee sharaxaada ah aan iska yara durjinayaa soo marka hadda mar dhowna waxaan soo saaran doonaa geeska kale insha allah shimbir yar shimbirta aad ayaa u jeclahay maasha allah meel walba waan ku sharaxaa marka walaalahayga qaaliga sida arkaysaan hadda baasha yar oo la dhex gelinayo shimbirta ayaan soo dhigtay
sida ujeedaana waa tan shimbirteedii yareed aad u quruxda badan. Marka hadda halkan ayaa saarnaaya sidaad arkeysaan insha Allah. Waxaan iska leexinayaa feeska, kadibna dhinacan ayaa u soo riixayaa si aan u saaro. Soo marka wax badan ma saaranin, just intaasoo kaliya ayaa saaray insha Allah walaalayga qaaliga ah. Waxa waaye wax iska simple ah oo easy-na ah insha Allah, adigoo yacni lacagtaadana seef garaysan karo ayaa gurigaadana qurxisan kartaa insha Allah. Oo yacni wax oo yacni qaali ahna aada soo iibsanin, just waxyaabo yaryar oo iska simple ah, lacagtoodana ay macquul tahay ayaad gurigaaga ku sharxan karaysaa insha Allah. Marka hadda geeskaas kalena waxaan soo saaranayaa buugaag yaryar ayaan soo saaranayaa oo kuwa sharaxaad ah buugaagtaas. Qofkii rabo dhanka Instagram-ka igala soo xiriiro insha Allah, meesha description-ka ayaan idinkugu soo qorayaa. Waxaan kusoo galo Instagram-kana waxaan kusoo galaa isla magacan YouTube-ka igu qoran oo Cooking with Hayat. All social media-hayga dhan waxaa igu qoran hal magac, marka walaalayga qaaliga magacaas ayaad igu raadin kartaa insha Allah. Marka waxa waaye halkaas ayaan soo dhigtay sidaad ujeedaanba. Geeska waan idin tusayaa marka dambena insha Allah. Hadda waxa waaye si fiican idinkuma muuqdo, marka insha Allah halkan waxaa iska soo dhiganaya walaalahayga. Shamaca yar weli ma furin, aad ayaan u jeclahay. Qaar kale ayaa heystaa oo aan iska isticmaalaa oo aan shishitaa. Kana waxa waaye maasha Allah halkaas yar ee buugaagta korkiisa ayaan jeclahay in aan saarto. Marka dhinacan hadda waxaan soo saarnaya walaalahayga qaaliga ah bahalka yaree lagu rito tiishka insha Allah, halkan ayaa iska saaranaya. Soo marka hadda wax kale oo halkan aan dhigo maheynin. Soo marka insha Allah kan ayaa iska soo dhigtay. Waxyaabo kale haddii aad haysatidna waad dhigan kartaa biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah markii aan soo dhameeyna waad ila arkeysaan insha Allah. Waan idin tusayaa siduu kusoo baxo, xagga horena kolley waad kusoo aragteen, waan idin soo tusay. Marka walaalahayga qaaliga ah waxa waaye sidaas ayaad ku sharaxan kartaa gurigaaga fikrada yaryar oo iska simple ah oo yacni oo wax yacni ahayn qaali ah ayaad ku samaysan kartaa insha Allah. Waa kana ugu dambeyn markii aan soo saaray alaabihii aan usoo dhameystiray walaalahayga, halkan ayay ku idiliyiin maasha Allah. Falaawarkan aad ayuu u qurux badan yahay, ubaxan yar waxa waaye ubax aan yacni ahayn natural oo ah artificial. Just markii aad indhahaada yacni korka arkaysid ee kaaga muuqato korna, waxaad umaleysaa wax yacni dabiici ah oo ubaxa qoyan ayaad umaleysaa, laakiin ubax qoyan ma ahan, waa ubax artificial ah. Sidaa ula socda maasha Allah quruxdiisana waad ujeedaan. Kolley aniga aad ayaan uga helay, online-ka ayaan ka iibsaday, lacag badanna kuma iibinin. Sida hore idinkugu soo sheegay $22 ayaan kusoo iibsaday, ama $2,200 oo Kenya money ah, qofkii Nairobi joogo. Marka insha Allah waxa waaye falaawar yar oo qurux badan oo aad meel walba saaran karta insha Allah. Consul table-ka saaran kartaa, waxa waaye dress mirror waa saaran kartaa, coffee table-ka waa saaran kartaa, maasha Allah meel walbo ayuu yacni kuu qaadanayaa. Ma ahan wax oo yacni meel qaas ah yacni loogu talagalay, waa wax meel walba aad ku sharaxan karaysid insha Allah. Sidoo kale meeshana buugaagta ayaa iigu diyaarsan, buugaagtan aniga waan keenaa insha Allah. Walaalahayga qofkii rabo wuu iga soo codsan karaa insha Allah, waa u keenayaa biidnillaahi alkariim. Gabdho badan way isoo weydiiyeen, haddii aad daneynaysidna igala soo xiriir Instagram-ka insha Allah. Halkaa ayaan yacni wixii yacni aad iga soo weydiisid aan kaaga soo jawaabaya insha Allah dhammaan. Waana soo dalban kartaan ayaan idin leeyahay biidnillaahi alkariim. Mar dhowna walaalahayga qaaliga insha Allah waxaan keeni doonaa waxyaabo badan oo surprise ah ayaan idiin soo wadaa insha Allah. Markii waqtigii la gaarana waan idinla wadaagayaa. Sidaa iila socda biidnillaahi alkariim, waxyaabo aad ku farxi doontaan oo aad ka heli doontaan insha Allah. Marka guntii gabagabadiina sidan ayay kusoo baxday walaalahayga, sidaad ujeedaanba wax iska simple ah waaye, wax oo ma ahan hadda oo yacni aad u dhib badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa fiidiyogeena maanta inaad ka heshaan oo yacni aad ka faa'iideysateen insha Allah, waxuna ka faa'iideysateen waxyaabaha yaryar ee aan markaa aniga samaysto waan idinla wadaagi doonaa insha Allah.
waxba idinkama hagranayo wixii aad soo weydiisaan waan idinkaga jawaabayaa sida dadka qaar oo markii yacni su-aalaha gabdhaha walaalahood ay soo weydiiyaan ka aamusaan oo kale soo marka aniga ma jecli qof walaalkaa wixii uu kusoo weydiiyey waxaa wanaagsan inaad si daacad ah ugu jawaabtid insha allah wixii naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclo xadiiskii rasuulka ayaa ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yuumin axadakum xataa yuxibu liaqihi maa yuxibu linafsihi yacni qof ma i rumeynin ilaa yacni uu kala jeclaado walaalkii waxa naftii uu la jecel yahay ayuu saddex mar ku celceliyey marka walaalahayga qaaliga ah wax walbo aad igu aragtid waa isoo weydiin kartaa insha allah waana kaaga soo jawaabayaa meeshii aan kasoo iibsaday iyo meesha aad ka heli kartid iyo inta lacagta aan kusoo iibsaday biidni illaahi alkariim idinkama hagranaayo marka sidaa iila socda walaalahayga qaaliga insha allah qof walaalka uu su-aal kusoo weydiiyeyna inaad yacni ku dhageysatid ama aad yastid ama aad ka aamustid waa laga wanaagsan yahay waxaas insha allah marka walaalahayga kolay aniga horta aad ayaan uga xumaan lahaa haddii aan ahay qofka qofka kale su-aasha weydiiyey oo ma jeclaan laheen marka insha allah nafteedana sidaasoo kale ayaan idinka soo qaadayaa idinkana marka insha allah wax war yaan idinku badinin walaalahayga qaaliga ah waxyaabaha aan aniga idiin soo gudbinayo inaad ka faa'iideysatiin ayaan rabaa insha allah haddii eedaan yacni ka faa'iideysanaynin idinma soo gudbiyeen marka insha allah waad soo weydiin kartaan wax walba oo aad igu aragtiin meesha aan kasoo iibiyey biidni illahi alkariim aadna waad ugu mahadsan tihiin daawashadiina wacan mar walba iyo meel walba caalamka aad ka joogtaan fadlan walaal hadaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa pliase and pliase inaad subscribe ii saartid channelka oo 30,000 aad igaarsiisaan insha allah waa free wax lacag a idinkuguma fadhiyo insha allah videogana haddii aad ka heshid just meesha oo liked ehlee dhag iska sii suulka leh dhag kusii adimacay kaa dhime insha allah marka walaalayga qaaliga aad ayaad ugu mahadsan tihiin jasaakala khayr ayaan idin leeyahay mar walbo thanks so much barakallahu fiikum waxaan idinku dhaafayaa intaa mar kale muuqaal mid lamid aa ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aad ayaan idin jeclahay dar ilaahay fii amaanillah dhammaantiinaba asalaamu calaykum.